Dawladda hoose ee degmada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland ayaa waxa ay bilowday qorshe lagu dhireynayo qaar ka mid ah wadooyinka laamiga ee mara magaalada caasimadda ee Garoowe si caasimadda bilicdeeda iyo soo jiidashadeedaba kor loogu qaado. Maxamed Saciid Qoslaye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Maamulka degmada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland uu hoggaaminayo Axmed Saciid Muuse Axmed Barre gudoomiyaha degmada ayaa qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ka bilaabay dhireyn lagu sameynayo, waxaana wadadii ugu horreysay ay noqotay wadada loo yaqaano jidka soddonka oo lagu beerayo dhir talaala oo timira, isla markaana wax weyn ka tari doonta bilicda caasimadda. Maran booqanay wadada dhireynta lagu sameynayo ayaan la kulanay qaar ka mid ah bulshada caasimadda ku nool, waxaana ay Puntland TV uga warrabeen dareenkooda iyo sida ay u arkaan dhireynta lagu sameynayo qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan ahay Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan ee ku dhowl degmada Garoowe. Xaafadda Hadir ee xaafadda kowda Agoosto. Dhirtan la beeray dawladda hoose beerayso aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay wadanka waxa weeye wadan kasta wadan ka dhir badan yahay, waxa weeye meesh kasta dhirtan hoos weeye waa qaboobay noqonaysaa. Magaalada waxyaalaha ay ku soo kordhinaysa waxa ka mid ah qaboobay. Magaalada xoogaa cimiladu hadda waa kulushahay, marka qaboobay hadda qayb qaadanaysaa. Aad iyo aad baan dhirtan dawladda hoose hadda beerayso baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye dadkana waxaan leeyahay ariga leh inay arigooda ka ceshanaaneen. Dhirta waa taageersanahay magaalada beerayso ee dawladda hoose, runtiina waa lagala qayb qaadan karaa haddii ay fahamsan tahay dawladda hoose. Ganacsada waa kala qayb qaadan karaan, ardadu waa kala qayb qaadan karaan, maxaan dhahay bulshada kale caadiga, qoysaska guryaha waa kala qayb qaadan karaan. Marka waa hambalyeynayaa qorshaha ay wado dawladda hoose oo dhireynta ah. Riyahan ayaanay ka baqayn keliya siliga ha loo sameeyo ha lagu xiro. Waana aad baan u hambalyeynayaa, waana taageersanahay. Maxamed Cabdirasaaq Cali, madax qaybeedka gaadiidka iyo dhirta ee dawladda hoose oo aanu kula kulanay goobta shaqadu ka socotay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhirtan lagu beerayo jidka soddonka ee caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxaan ahay madax qaybeedka gaadiidka iyo dhirta ee degmada Garoowe. Waxaan bilownay mashruucan dhiraynta degmada sida aad muddooyinka aad ula socoteen aad Garoowe. Dhirtan timirta ah aanu beerayna waxaan ku beernay labada wado dhexdooda. Dhirtu waxay ka mid tahay bilicda qayb ka mid a magaalooyinka. Waxaan rabnaa inay ka mid noqoto bilicda Garoowe qayb ka mid a timirta. Waxaanu bilownay inaan timirta xafidno aan u diyaarino, maadaama magaaladu ariga ay ku badan yahay, inaanu shabaq u samayno hoosna aan ka dhisno si timirta ciyaadka iyo arigu ay uga xafidmato, aysan u noqon meel dayacan. Waxaan rabnaa inaanu u samayno waraab joogto ah oo subaxdii iyo galabtii aan waraabino sida ay dhaqso ay u soo baxdo, aysan la mid noqon sida dhirta dhammaasta oo kale iyo geed hindiga oo kale, iyo aysan la mid noqon maadaama ay tahay dhir timirtu ka taya fiican dhirta kale. Waxyaalahaas aan ku xulanay intaanu haddeer beernay waa 50 geed oo dhirtan dhir hore u soo shaqaynaysa weeye. Waa qaab noocay u dareysa, waa talaal miyaa? Dhirtani waa talaal. Dhirtani waa dhir talaal ah, waa 3 sano jir, waa dhir talaal ah. Dhireyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli muhiim ah oo roobo mahiigaana ay ka daayaan caasimadda Puntland ee Garoowe. Maxamed Saciid Qoslaye, warbaahinta dawladda Puntland, Garoowe.